aniga su-aashaydu waa hal su-aal un oo aad dalka ugu muhiima. Waxaan doonaynaa wasiir inaad noo yar bayaamiso bal sarfeynkii waddada Jabuuti ilaa Soomaaliland isku xidhaya booramiyo ilaa Jabuuti waan malnaya sarfeynku inuu yahay halkuu maraya inaad noo yar caddayso insha allah. Intaas weeyaan su-aashaydu waxa weeyaan waxaa jira dad yaryar oo aada u yaryar oo baabuurta wada iyo gaadiidkooyn ugu badan. Markaa dadka ayrigare waxaa ka muuqanaysa inaanay mas-uuliyad badan qaadi karaynin. Markaa dadka maxaa idinka qorshaysa ka wasaarad ahaan dadka se liisanka la siiyaa inteebay laaliigihiin taxaanka se aamarisaana waa sidee? Taas waa su-aashaas. Ta kale waddadan isku xidha Togdheer iyo caasimadda Marwada Jeex oo aa bilowdeen iyadu maxaa imika xageebay maraysaa? Insha allahu waxaan rajeynaa dee inay sida ballan qaadeen u socoto laakiin dhaqaaqida maan arkin. Su-aashaydu waa intaa wey. Maxaan ku dhahdaa ayay kolley su-aasha uu ku weydiinayay da'da cinnamada liisanka la siinayo unbay horti unbaan kusii yar caddaynayaa moogtahay si aan usii yar caddeeyo. Horta waa taas mudana iga horreeyay ku weydiiyey oo da'da liisanka lagu siiyo inamada yaree dhallinyarada ah ama da'da ugu yar uu ku qaadan karo qofku waa intee? Taasi waa su-aashaasaan ku yar xoojinayaa. Ta kale su-aashayda labaad waxa weeyaan waxaa jira minka bilmatalanba caasimada Hargeysa oo kale gaadiidka dhex socda waxaa jira wadooyin xidhan oon sidaa loo gelin sidaasee loo soo mari kara moogtahay. Had iyo jeer taraafikada iyo gaadiidka iyo darawaladii soo haystaad arkaysaa wax astaana oo calaamadii boodhka ahayd ee wadooyinka ahayd ma laha. Markaa miyaanay ku habboonayn in wadooyinka caasimadaha iyo magaalooyinka aynu u samayno taabilooyadii calaamadaha ahaa astaamihii lagu kala garanay waddadaas inay xidhan tahay ee kala caddaynaya baarkinka iyo meeshaan baarkinka inay la geli karin? Taasina waa taa. Ta kale maxaan ku dhahdaayey meelaha had iyo jeer dadku ka gudbayaan sida ardayda oo iskuullada ka soo ruuxda oo kale iyo dadka caadiga ah ee maaragtay bulshada miyaan u baahnayn astaan caadiya oo maaragtay waddada bartankeeda ku samaysan oo ay ka gudbaan in loo sameeyo? Miyaan ahayn? Wa asalaamu calaykum waraxmatullahi. Urta tan la leeyahay badqabka ee qofkii kolo markii gaarigiisa la qabto dee wuxuu garanaya in lacag laga qaadayo haddii meesha la geeyo. Maanay ka habboonayn in la dhigo markuu gaarigu soo degayo ama meelaha dekedaha oo kale in jeekika lagu jeegareeyo iyadoo wadakolo shuruucda hagan tacriifadaha kan wakiiladu ansixiyaan laftadoo taasu ka hor imaanayso. Maanay ka habboonayn in la dhigo dekeda si loo jeegareeyo markuu soo degayo. Su-aashaydu waxa weeye wasiir, had iyo jeeraal shilalku waxay ka dhacaan dhinaca haadka iyo steeringka oo kala wareegsan oo waxa weeye iminka inaga steeringkana waa steering left weeye dhinaca lasu maro labadii direewal isma arkayaan inuu midna dhinacdu ka jooga. Qofku markuu gaariga dhaafayo gaariga saydkan ma arkaayo. Marka had iyo jeer shidaalka ugu badanina waxay ka dhacaan taas. Arrintaa iyada maxaa idinka qorshaysay xagga steeringka ama haadka? Waxaan se ku dari lahaa halka badqabka gaadiidka markaad saartaan mishiinkii badqabka gaadiidka ee uu soo baxayna aanu ii soo baxo gaarigaasi standardkii soconaya ahayn dhaqaalehiinana weyn ognahay dadkeenana weyn ognahay sidii danyar u lahay maxay ugu bedelaysaan qofka baabuurkii sagaashankii watay uu maanta u socdo ee aan wadooyinkiina la jaan qaadi karin idina aad tiraahdeen waan mamnuucayna dhaqaalena kadee iyo ubad iyo dee cid wax ugu soo saaray jaamacadda ardi kaga bixinaya maxay ugu bedelaysaan qof walnooca baabuurka barwaaqa soorana wuu sheega wadooyin badan buu sheega aynaan ogeynba meel walba waduu ka keen maaliyadda meeluu ka keeni doono isagunba og iyo ilaahay. Marka wasiir waan kugu mahadnaqaynaa laakiin dhaqaalaha badan ee wadooyinka maada inoo haya bise meel kalaad ma ka keenaysaa? Waayay xilli baan labaanka koowaad horta aad iyo aad u mahadsanyahay su-aashana weydiiyey waxa weeyaan mashruuca fardaha boorama iyo Jabuuti iyo Lawyacaddo halkuu idiin maraya. Marka runtii aniga hore uga hadlayo mashruuca waxaa qaadato ka haysa shirkad Ethiopian oo la yiraahdo Saba Engineering. Mashruuca daraasadiisu waxay qaadanaysay 18 bilood
imika waxa uu harsan shan bilood baa u harsan waxaana ay noo soo gudbiyeen raboodadii ugu horeeyay hordhac ahaa marka aan rajaynayaa waqtiga lagu talagalay inuu ku dhamaan doono imika waxa uu haray muddo shan bilood ah inay ku gabagabeeyaan haddii ka soo horeeyana waa fiima ahsan haddaan su'aasha labaad runtii xeerka xildhibaan kale waad inuu weydiiyey xeer 56 2013 wuxuu waajibinayaa deeda lagu qaadanayo liisanka deeda liisanku waa 18 jir wixii ka yar waxaanu arkaynaa inaanu u qalmin inuu gaar kaxeeyo laakiin inta badan waxaaba jirtaba dadkeennu liisanma inta badan ma haysa ma sitaan waxa la yidhaahdaa darawalinta 120 ba ayaa liisan sita marka waxaanu ka wada shaqeynaynaa ciidanka guud ee booliska Soomaaliland sababtoo ah wasaaraddu waa institution sharci samayn iyo maamul laakiin ma hayo law enforcement agency iyo inta dadka soo qabqabato ma xirxirayso laakiin waxaan jeclayn inaanu xoog saarno sidii wasaaradda iyo ciidanka booliska gaar ahaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka inay ka wada shaqeyn lahaayeen si loo dhimi lahaa dadka iyagoo aan sharciba u haysan inay gaar kaxeeyaan aqoon u lahayn kaxeynaya marka dhalinyarada inta badan aragta ninka 18 jirka iyo anagu ma siino laysan laakiin qofka 18 jirka weyn yahay wuxuu maraa 2 imtixaan oo ah midna practical buu maraa midna theory computer baa ka qaada imika insha allah waxa qorsheyn ugu jira sanadkan inaan soo kordhino waxa loo yaqaan simulatory soo ah gaarigii oo yaala meesha waa calaamadii waxa oo dhan baleba inuu imtixaanka lagaga dhex qaado wasaaradda dhexdeeda marka laakiin laba nidaam baan marinaa practical iyo theory baan ayuu maraa qofku imtixaanka qaada waxaa kaloon jecelay inaan halkan Soomaaliland ugu sheegno si loo dhimo hawsha iyada dadkuna chance u helaan wasaaraddu waxay go'aamisay bishan gudaheeda ingiliskan dambana loo shaqeeyo oo adeegga dadka la siiyo si qofkii maalintii gelin hore u shaqeynaya aan chance u helin ingiliskii dambe chance uga helo waxaa shaqadii waan laba laamnay shaqaale waa laba shift laga dhigay oo inta badan waxa jira wasaarad oo dhan ku jira office staff mar qofkii intu iska taagnaan lahaa waxaan sameeyay laba shift oo aan ka sameeynay oo shiftina gelin hore u shaqeynaya shiftina gelinka dambe waxa dadkuna ka faa'iideystaan anigu fursadaan uga faa'iideysanayo wadadood weynaya burco runtii sidaan hore u sheegnay waan bilownay waxaan bilowgeygii imika ugu socdaa waxaan sa doonaynay si ay culayskaasi dhinac ugu soo wareego marka hore qorshe wuxuu ahaa wadada ceergaabo ka imasa gobolka Sanaag iyo Togdheer inay naga dhamaato bishan 6aad ee sanadkan gudihiisa inay naga dhamaato rabadaantii iyo doorashooyinkii iyo roobka batay oo doonayna marka hore wadadan salaax leh inay guuxaan qorsho u hayna 20 km daan mar saarno roobku aan ugu batay xogaa dib u dhacba nagu yimid laakiin waxaan doonaynaa si guud in qalabka loo soo wada raro oo halka la wada keeno si macnaheey aanu labada mashruuba si labada naan ugu wada socon laakiin shaqadaas way socotaa waxa kale oo nimka qaanta ku hayna qalabkeedii waxaan doonayaa inaan ka duuno sidan ay tahay imika ta ceer gaabo loo dhisi ka duwan loo dhiso iyo lafteeda oo shaqaantan ku haynaa anigiyo guddiga nasata waxaan la balansanahay sidii aan hawsha loo launch kareen lahaa dhaqso loogu sameyn lahaa taasina waxa weeye inuu su'aashaadii afraadadu dhisi xildhibaan haddaan ku noqdo xildhibaanka saddexaad daadu mi weydiiyey daad horta sidaan sheegay waa 18 jir horena waanu sheegayo inta badan dad badan oo aan liisan ba sidayn ba gowarada kaxeeya oo dhalinyaro badan macnaheedu ma aha qofka hadduu gaariga kaxeeyo inuu laysan sito dad badan baa sita laakiin hawsha waxaan doonayaa inaan qacan adag lagu qabto kolley oo waad ogtiino maanta marka wax laga qabto dadkan aad boo qeyliyeen laakiin waxaan doonaynaa inaan suurto gelino anagii wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka waa ka wada shaqeynaynaa haddaan ku soo noqdo magaalada dhexdeeda wadooyinka waxaa jirta waxaan nahay dowladuhu waxay leeyihiin segregation of power amba awoodahoogu meel bay ku xadidan yihiin waxaad ogtihiin waxa jira si waafaqsan xeerkan xeer 23 dowladaha hoose marka dowladaha hoose ayay wax ka mas'uul yihiin wadooyinka magaalada dhexdeeda dhismaheeda iyo dayactirkeeda iyo ilaalinteeda marka runtii waan kula qaba in dowladaha hoose ay ka shaqeeyaan siday u maamulahay wadooyinka haday noqoto calaamadaha iyo haday noqoto ishaarooyinka iyo haday noqoto meesha dhalinyaradu ay ka talaabayaan iyo dadka weyn ka talaabayaan haday noqoto meesha baarkinada intaba waa xil iyo waajibaad saaran dowladaha hoose anagu mas'uuliyadeedu wax ka bilaabanta kontrolada waxaan u gaaminay waliba aanu sameynay manual ama habraac u sameynay in magaalooyinka wixii ka baxsan loo sameeyo calaamado wad ogtiin imika
wadada koridorka oo compulsory ba imka wadamada dhisan hadaanay ku jirin een error markis iyo error signs oo qayb ka ah qofka badqabkiisa sababta qofku ma ogaan karo qofka haduu ku xusub yahay wadada xaaladeeda sayta laakiin inta badan boorkani information buu siinaya qofku halka waa laabad halka waxa ku jira bridge halka waxa ku jira magaalo halka speed cardin marka qofki inta badan instruction buu siinaysa calaamadahan qaraarntii arika waxa jeelahay inay kala hadli doontaan een dawladaha hoose ee guud ahaan iyo gaar ahaan caasimada wasilayd baahi weyn baa loo qabaa aniga laftayda dhiban ku qabna qofku markan imtixaan ka qaadayno calaamadaan imtixaan ka qaadnay magaalada ku markan waxa laga qaadaysan buu ilaahay marka runtii waxaan isleeyahay arinkaas waa loo baahan yahay in si guud looga shaqeeyo anagu waan ku saaciidi karnaa sababta inta badan maan wal iskaan sameeyno way isticmaali karaan horena waxaan ugu tababarnay injineero dawladda hoose ay leedahay waan ugu tababarnay een shan manual oo ah qaabka wadooyinka loo dhiso qaabka road furniture-ka calaamadaha adiga weydiinaysaa loo sameeyo qaabka drainage-ka loo sameeyo qaabka marka horeba geometry kale wadada loo dhisan gareeyo intaba waxaan ku tababarnay injineerada dawladda hoose ayaan ku tababarnay haddana soo noqdo arrinkan BBG-ga bariga horena MOT baa la oran jiray amba baarisa badqabka gaadiidka qorshaha uu ku jiray in gaadhigu markuu soo degayo lagu labaaro laakiin daa macnaheedu ma aha gaadhiga hal mar baa la baaraya si waafaqsan xeerkeenna xeerka wadamarista gawaadhidas gaadhiga si sanadlaah ayaa loo baaraya si sanadlaah marka aduu maca soo marida ka dabarbara markuu sanad dhamaadaba si loo hubiyo si sanadlaah loo baaraya marka qayb waa ka tahay inta ka dabarbara lagu sameeyo waana ka furantahay xaruntaasi inkastoona si fiican u function aan u shaqeynin laakiin waxaad ogaataan waxaan anagu go'aaminay wixii gaadiid ah ee qaaday rakaab in lix bilood laga dhigo wixii aan rakaab gaadiid qaadayna in sanadka mar la baaro waana si nidaam guud oo caalamiya inakuna ugu gaarmaha su-aasha shanaad ee xildhibaanka steeringka runtii waa caqabad jirta kalfadhigii lixdanaad gole wasiiradana waa lagaga dooday qorshe wuxuu ahaa in gaadiidka la joojiyo laakiin waxaan weli eegaynaa shay kastood qaadanaysa wuxuu se yeelanayaa saameyn dhaqaale dadkeennana jeebadooda iska hooseeyaan haddaynu imika gaadiidkan joojino maxaynu bedelaya cohesionka su-aasha la isweydiinaya waynu mar joojina maxaynu bedelaya laakiin waxaan kula qirayaa inuu haadka uu qeyb ka yahay sababta isma waafaqsana horena ku sheegay haadka iyo wadada isma waafaqsana waxaanu usoo qaadanay baaris iyo daraasad lagu sameeyey dalka Jabuuti sidii nal kale ahaa labadii kunba joojiyay weli gaadiidka qeyb ahaan way socota laakiin waxaa isdhimay uu isdhimay gaadiidka sababta gaadiidka qaabinaba ka baxayeen qeyb cusan way imaneen marka waxaan jeclahay golaha wasiiradu go-aan bay ka soo saareen in go-aankaasu lagu dhaqmo laakiin waxaanu eegaynay maadaama dadkeenu hayntoonu hoosayso dadku itaal ma u yeelan karaan gaadhi cusub inay soo iibsadaan questionka la isweydiinayo waxaa kaloo dhinaca socota lafteeda dad badan baa ka ganacsada maxaa laga yeelay marka waxa weyaan laba mashaakiil oo waxaanu baahanahay si aynu sameyno harmonization si aynu taana u dhinno marka waxaanu jecel lahay inaynu ku dadaalo sidii loo sameyn lahaa haddii aan ku noqdo taa lafteeda waxaan ka mid ahaa goli wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha 2013-kiiba doodaas markii xeerkan la sameynayay ayaa timid doodaas waxay noqotay markii la eegay markastood go-aan qaadanayso go-aan dhaqaale saameyn buu ku yeelanaya waxaynu noqonay markaynu eegno wadamadaynu la jaarkannahay sida soomaaliya ethoobiya iyo jabuuti oo ganacsi naga dhexeeyo haadkoogu isku haad been ahayn haddii markaa bedelno maxay saameyn ku yeelanaysaa ragga qaar waxay ku doodayeen kala tagan inuu kala tagana soomaali qaybaba ku noqon haadkan inuu kala bedela oo 1972 inuu inagu bedela markii hore sidan east africa wadamadan ingiriisku xukumo kale aynu ka mid ahayn dhowr taatikiiba la bedelaba somaliland laakiin doodii rasmiga ah waxay noqotay haddii haadkan bedelno ina caqabad ku noqonayso ka ganacsiga aynu ka ganacsanayno wadamadayna la jaarka sida ethoobiya oo kale jabuuti oo kale iyo soomaaliya oo kale marka waxay noqotay in haadkiina sidii hore loo daayo haddaanu soo noqdo arrinkan badqabka aad marka labaad ku celiseen hortu sideedaba marka badqabka la baadhayo wadan kastaaba standard buu leeyahay oo masalan wadanka wax soo saaro kala Japan oo kale Germany oo kale haddaan ilaahano standard isku isticmaalo aynu qaadanayna gaadiidka dalkeena jooga midba ka shaqeyn kara maayo marka inaga standard inoo gaar ah ayaanu leenahay oo ah hadday tire noqoto iyo hadday brake noqoto iyo hadday engine noqoto iyo hadday noqoto emulsion iska gas to gaadhigu sii deynayo waxaan leenahay inagu standard inoo gaar aanu sameynay waxaan inta badan ka dhignay mid waafaqi kara dadkeena inagu shaqeyn karaan daana kuma xina
gaariga hadduu jeeyay sidoo jir laakiin uu qalmay inuu wadada ku shaqeyn karaa uu ku shaqeynaya inta badan wax la doonaya todoba eriya oo wada la saara todoba eriyana inta badan waxay ay xidhi la leeyihiin gaariga badqabkiisa ku wax ka ah breegada waxa kamida indhaha waxa kamida taayirada waxyaabaha macaanii sababi kara hadduu gaariga inuu laakiin hadduu gaarigu gaabinaayo waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah in aad u fududaysano waa birbirah sababtoo ah waxaad arkaysaa shilalka waxa ka keenaya gaadhigu isagoo signal iska ridin musiko buu leexanayaa dadna qofkii dambe dareemi maayo dib u geliya marka waxyaabaha inaga inagu danaynana waxa weeye waxyaabaha ku tacaluqa xagga badqabka laakiin gaadhigu haddaanu 60 kilomitir dhaafeyn inatu wii dhonkeer sababtoo inagu waxaanu baahanay xagga badqabka inu keegina marka kuma xina daada marka la eegaayo laakiin waxa lagu xidhay gaadhiga condition iskiisaas condition shakaladiisa breegidiisa istoobadiisa indhihiisa waxaasi ma u qalmaanin qof lagu qaadi karo marka runtii gaadhigu isagoo daah ayaa laga yaabay inuu ka wanaagsanaado mid cusub oo si xun loo maamulay ama si xun loo kaxeeyey marka runtii kuma xinaa in daal uu gaadhigu waa sidoo jir laga saaro laakiin waxaa jira oo ay dowladdu leeyihiin marka hore shuruucdoodana ku darsadaan gaadhiga u imanaya in marka hore daal lagu xiro laakiin gaadhigu wuxuu joogi karaa in alaala intuu nool yahay dalka dhexdiisa uu joogi karaa marka runtii waxaas leeyahay taasina waxay qayb ka noqonaysaa qayb haddii misaal ahaan aan u soo noqono imika anagu qaybtan target garaynay oo aan ognahay sababtoo ah markastaba dawladdu waa regulation body xaaladda dalkan ayna qiyaasa loo baahay imika waxyaabaha awoodda saarna wax kamid gaadiidka isku safra gaadiidka magaalada dhexdooda insha Allah waan soo soconaa laakiin waxa gaadiidka safraaya ee gobolada kala gooshay inta badan shalalka ku dhacdaan awoodda saarnay gaadiidka magaalada jooga ee adoo inkastoo magaalada shilalku ku badan yihiin oo idan qaad aragtaan qof dhintay laakiin intaas qof dhaawaca aad markaas arkaysaan maxkamadeena wax buuxiyay ee ugu badan waxa weeyaan waa shilalka gaadiidka wax la isku haystaaba waxa magahan taagan ee markasaba taagan waa gaadiidka ugu badan 190 marka waxa isla arkaana waxa ka hortagi doona caymiska insha Allahu nimka qaanta gelinay caymiskaas laba faa'iido yeelan doona inuu shilalkii qayb ka noqdo dhimistoodi oo gaarigi marka la caymiinaayo waxa waajib ah inuu BBC soo maro waxa gaarigu hadana caymis lahayn waxa waajibka ah in laga saaro marka wadada la yiraahdo gaarigan caymis ma laha mana dhaqaaqi karo wadada ma dul mari karo taas waxa ka hoos dhimaysa xagga shilalka waxa kale qayb ka noqon doonta magahan faraha badan leh ee culayska ku had dadka inay si guud u baahano gaariga marka caymis la geliyo oo gaarigaasi wuxuu geysto in hay'addu ka bixiso hadaanu marka aanu lahayn dadayac aanu ku imanin raruntii waxa isla taana intaasan kaga jawaabay su'aashay maal aad iyo aad buu mahadsan yahay horta inta badan waa dhabo wadooyinku waxay u baahayeen lacaga fara badan inta badanna wadamada Afrika waxay ku helaan wadooyinka waa deeq amba deyn bay ku helaan inagu ma nihin dal laagoonsan yahay deyn qaadan kara laakiin inta badan waanu nasiib badan nahay wadooyinka aanu dhiseyno dhammaantood waxna wax laga maalgeliyaa miisaaniyadda qaranka waxaana inta badan waxay nagu caawiyo wadamo aanu saxiib nahay imiga mashruuca koridoorka qayb ka mid ah waxay nagu caawiyay waddanka dowladda Imaaraadka qaybna dowladda Ingiriiska marka wax deyn ah oo aanu wadooyin ku dhisinay ma jirto marka waxaan wax ku helo waa deeq imiisaaniyadda qaranka lacagtan ka helo ayaan wax ku dhisnaa waxa kale oo imika qayb ka ah bangiga horumarinta Afrika oo isagu laftiisa laba mashruuc inaga caawinaya waxa kale oo jira saddex mashruuc oo kale oo isagu lacagtooda bixiyay oo iyada laftooda ah feeder roadies oo isaga bangiga Afrika horumarinta Afrika laftiisa inaga qaadan marka runtii waxa isleeyahay inuu deyn ma qaadano laakiin waana deeq iyo isku tashi waxina yareen mashruucan iska urunayna wax ku dhisno.